Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyada kalamaan su'aal aan idin weydiinaya qeyladan maqlayay niman qaadkii la waayay urdadii uga qoosto u qandaysan miya alu aakhireena kore soo qadaa dhuma qarsin xeerad dhexdeed looga qoostamiya qosolkan maqlayay markii qaadka la waayay maqoysaskii kala naado qaadirkood mahadsha warnimayo abwaa qali faarax yirweey yiri hadii qaadka la waayo qori maayo abwaan ku heesan loolo qorto qaadi maayo fanaanaya quraashta amaan hadii qaadki la waayay duulishii qeylay qaramay ka dhirgan arool hadii qaadki la waayay qahwadii lacabay ii qabacleey ma la waayay Abdilla waan ka maqli jiray. Guri dhaga xawaadumi kara gabaga gooyobe. Soo ila. Arriyadaha qaad kaas la waayay. Habal la waayay 83 qaad joojinti. Waxaan maqli jiray. Habal la waayay hadii la waayo. Habal la waayay hadii la waayo qaadka hadaynu hodmeyna. Waraniga laftirkaygu waagi qaad kale joojiyay waxaan maqli jiray. Baga loo joojiyay baga baga. Warar jumhuuriyadda Soomaaliland. Qaad lagama joojin war qowdina war ma hayside dad corona virus ka baqay qaadka oo ma iska dhaqeen warnimaya war ma hayseen gudoomiyaha maamulka Mandela Cali Rooba wuxuu yiri jaal lagu magadi karo magaalada kadibna dumarkii qaadka gali jiray waa bana baxeen war ma rooba raqaalayda arriyadaha waxaan maqli jiray xaj rooba ruqe haysu galay arriyada waxa la yiri umada geeska afrika degan oo dhan oromo waaye abi ahmed miya ku sheegay warkaas war farmaajay madaxweynayaasha kale Soomaalidu bama la qabaan arriyadaha waxaan maqli jiray sidaan uga haraaso heshiis la igu habay maahan marka waxaan hubaa dadka Soomaaliland iyo oromada Hargeysa joogta inaysan kala yareyn war Abdulla waalad kala garanayne kuwa Hargeysa jooga waa Soomaali abo war waxa la yaabanahay gaboose iyo oromo waxa isu galay warnimayo waxa la yiri ardayda dadaala ee kaalmaha koobaad gala waxay noqdaan taqaatiir iyo injineero kuwa kaalmaha labaad galana waxay noqdaan maamulayaal ganacsato iyo dhaqaaleyahanno waxayna maamulaan kubii kaalmaha koobaad galay halka kuwa kaalmaha saddexaad galana waxay noqdaan siyaasiyiin waxayna u taliyaan ardaydii gashay kaalmaha koobaad iyo labaad sidoo kale ardayda imtixaanaadka ku dhacana waxay noqdaan saraakiil iyo askar kadibna waxaa ilaaliyaan ama dilaan ama inqilaabaan siyaasiyiinta waxaa intaas oo dhan ka sii daran kuwa aan weligood iskuul dhigan waxay noqdaan odi dhaqameedyo kadibna inti karoodan ayay u taliyaan war arintaas waxaan ku ogaaday imtixaankii ra'iisul wasaaraha qeyra qaaday siyaasiyiintu badankood waa ku guuleysteen oo kaalimaha hore ka galeen laakiin waxaa ku dhacay Yusuf Garad Juha Maryam Qasin iyo Cabdiraxmaan Taahir wasiirka hore waxbarashada war wasiir qadiicho kaalinta koowaad ma gashay war isla waligiis kaalinta koowaad mar laga magilin war wasiir canshuur isagoo indhaha isku hayo imtixaanka qeyra gala war bayle ma dadka ku baasu ku jira isagu war laba sareeye war wasiir gooda asoo dibid ku maqan imtixaanka gmail gala u dira wacadaas buuxyada aan u awad baan u cabsanaaya war wasiir rafa imtixaanka ku baaso yaa ku dhacay wasiir qarafa horta inta badan imtixaan soo diyaar shu ka shaqeeya 183na waa saxa wardad walna tiin wasiir maray imtixaanka waxa la soo qoray meela banaan buuxi war waxa ka daran wasiirka gaashaaniga oo imtixaanka looga dhigay su'aal aha iyo maya wasiirka caafimaadka foosiyo imtixaanka corona virus ma ku baastay war war ma haysaane wasiir jamaal imtixaanka waa laga bootiya war wasiir jamaal markii waran iyo gaashaan loo baahdo xildhibaanimada helay buu ku baasay imtixaankan wararta mahdi guuleed qadar raisul wasaaraha ku hoggaanku wasaaradda xukuma war waa kormeeraha imtixaanka wasaaradda maaliyadda iyo warfaafintana way isku dhadhaw yihiin warwarkan waad ku walateene sheekadan jahliga aqoonta hoggaamiyo waxaa soo bandhigay safiirka ingiriiska u jooga dalka yemen arriyadaha anigu waxaan idin warsalahay waxaa yuhuudiyoon gaashow yaman uu layso yaa yaqaan waxaa yuhuudiyoon gaashow yaman uu layso yaa yaqaan moogi boqortooyada reer aan suuud asalkeeda yuhuud ayaa ku yiri arado xuutiyiinta israa'iil kama soo jeedaan waad waalantiine wariyaha idin dhahay shabaab sirdoonka israa'iil la shaqeeya war israa'iil khatar bay ku tahay minnimada ummada carabeed waan maqli jiray waa boqol yuhuudiye rag baabirinayo baarka oo firaaye
برقه لو ما غارين هدان مروق بوحيو استعمار كبال جيرينو بيضا وقراعين وروح عليري افرتا بغورتويو اميرين تكاليتو اجاشو ده سوغيسا يا دادك شاكتا اسلام كو ادون كمان تكونول هدين لي سوهر ورشو وردو قان لغاريبو افكر روح كما يهرو ادن كي اسكدافي يا يا من اي اوات كلاوهايين ما افكيا جوغ ده قبايو عرب كيا لغاقويي ورا جرنال بريسي وحو يري عيدا ما دار عدان سوغي ده قيني او مبين مشتاقي البيهاين عدي الوارك ايدو بدا عدا قالي كدقيس وعلى سوحري يا ويري محكمان دوال قيني ورور ما هاي ساني وسارة عافمات كمان تبابورتا انبلاس كده وعيدا لقو قرو تربي سوصفت اي اي بور كان اي فايلو قلي وعين اي ده دين كورونا فايرس بانو كرنتي لينا مركا مشانتي مليان اي هو بحين اي سيبال حلال اي سانيا ورور بابور كورونا فيروس كان ملقو قادا اريادا ور ما هيسين هر قال كايو قلبك كورونا لغو بارايا ما هيستان لكن حيلات كلاي كينن قفك ديورت كسو ادغا ربور كحفيز لغا فريا لغيها ككدبنا كتب قران ها لا سو هردغا ككدبنا ان ادن كورونا فيروس قبن ما كوغو والله يا ما كوغو بالله يا ما كوغو تالله يا ها لا ليهي كدبنا مركا ودارتا وها لا ليهي قوداي خردا انت ديورت soo saareed wax qandaamaad isku aragtay inaad eero war mid ka mid ah dadkii gaalkay lagu dhaariyay ayaa hadlayo wuxuu yiri qodhiin xiradin maaniga nin weyn ahbayna inaan corona sheegto war gaalkay qisa kala taakaya badan ba ka dhacday la yiri nintuuga wuxuu soo dhacay niman iska bulay guray degan yihiin kadib abaar hadu barbaro wuxuu hala jaakad xoga culus waa la qararay dhaxintu si marayo wuxuu arkay fiilooyin iyo waxyaabo ka soo jeedjeeda asagoo shakisaro firfirinaya ayay askaru aragtay markaas ay qabteen kadib jaakadi waxa la arkay in qarax ku jiro kadibna asagoo markii la wareysto wuxuu yiri anuu waa soo xadanimada jaakadan tuug bisaan aha dharibaana ka ahay waxa ku jira kadibna meeshaad ka soo xadayna geey baa la yiri hada ragis ka bulada ahay oo alaabta isku qofashay baa la soo qabtay markaas asagoo la sii daayay sheekeyo wuxuu yiri waligaa ilaahay tuuganima xalay ugu dareed markaan qarax soo xaday ali dheere afayenka al shabaab wuxuu yaqaanaa ka soo kale taariq fi sabilil hasana wal jihad war xildhibaanadii iyo wasiiradii beesha hawiye bay dhabayadeen la yiri walaalayaalow sidaga siinsi may baynaba ka bilaabeen war siyaasadii sidaga ma gashay waxa yiraahdeen saamigan kulahayn koofur galbeed aan rabnaa hayee san ku gud saxan ku gud aan rabnaa miyay dhahayn war saamigooda may xafiiska ra'iisul wasaaraha u doontaan wanaa yubadaysa maanta geed kama joogay masaamiga la sheegay uu difaac uga jira war waxaan maqlay madaysa qoole walba ma idin kama qana meeshin fadhiya ariyada shib ka dhahmaday isaaq bariga minow sidaas yiri barriyal arki doona isagoole walganeeyo gowlaalin baahanaaye walganeeyo gowdaalin baahanaaye abdullo maanta haantiisi waa ka nasato sooma wanaa iyo war ma haysana madaxweynaha soomaaliland musabbiixi waxa lagu eedeeyay inuu dad shacab guriya ka qaadanayo waxaana hadashay marwada madaxweynaha hore soomaaliland xamal xaji ibraahin ciqaal waxaana sheegtay in guriga hargeysa ay ku lahayd uu ku haysto musabbiix waxayna ku dartay hadii 150 km tiran degan ay kula weyntahay furaha u soo dirsay wasiiradaada mid kamid waa kugu soo dhiibayaa war marwadaas u deeqsan hadii ma guriga fariinta diyaar la tahay war madaxweynaha Puntland tani wuxuu yiri dawladda ka dhamaahan inay doorasho qabato diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed taa ogaadeen arriyadaha doorasho haday santalka ka dhicin qof xaqiisa helaya ma jiri doon war ma qofki xoog iyo lacag laa xaqiisa way kara war waxa la yiri dadku hadii aysan soo doorin cid xukumeysa xurriyad heli maayaan war waxa la yiri qofku daqiiqadaha uu codka bixinayo xurriya arriyadaha qofka hadii codkiisa lagu cariiriyo il uma dhinne ogaada warna iyo waxa la yiri labada nin ee haraga isku haysto hooyadood waa sida gacanta macnaha maraya xid ma isdamiya arriyaha wareerin murya gacan aan laga wadaahe war bini aadanku waxbay doortaan ama waa la doortaa arriyadaha kooshin gareen yaa madax uga dhiga horta koofur galbeed war kooshin gareen CBB oo madax u yahay war waa kudkiyo kabalo talinayo war talin shubuxu yiri maxaabiista ma la soo booqan karo war talin shubuxu yiri wasaaradda caafimaad ku dhaqaatiir ma keenay habsiga arriyaha dhaqaatiir la xiraa intaad ku aragto ma marantaa adoo waxa la xiraa ma fiirin qofkiisa la noorta habsiga ma la tiraa habsiga